بسم الله الرحمن الرحيم كل هؤلاء قرن بين كسو جيرني او بلاادن وباحديده يا عليس كدله وحاين كسو بخني خليقي كلا غوركا وحاين لو كوسني دولتي عسبيد وحان ادي ادو همبلينيا مدحوينه جمهوريه جيبوتي مدن اسماعيل عمر جيله ومدحوينه مصبح عبد السفيان وهير قرن وسو دويي ورهانتي aadiya aad baan uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan leh ee Jabuuti u sameeyay madaxweynaha waxaanu leenahay waliba maadaama aynu dad iyo dal isku mid nahay Jabuuti oo aan waxba la kala tageen in naf iyo maalba is siinayo waxaanu jeclaan lahayn oo nu soo jeedinaynaa in Jabuuti waliba noqoto dawladda koowaad ee ictiraafka Soomaaliland ku dhawaaqda saasan madaxweyne Soomaaliya Umar Geelow soo jeedinayna waa nin adag oo qiimo badan waana nin cod kara waana nin kari kara inuu aqoonsado Soomaaliland Soomaalilandna inay wax tarti Jabuuti mooyaan kulli wax yeelo maaha taas intaas ayaan ku dhaafayaa waxa weeyaan dawladda hoose iyo howlaha ay ka wada caasimada waxaa la socday in wadooyin fara badan aanu sameynay waxaa la socoteen inaan wadooyinkiina imika aanu raacinay laambadihii security-ga ahaa oo wadooyin badan lagu sameyn doono qaarna imika lagu sameeyey marmarkiina hoos yaallo oo haddii ilaahay yidhaahdo maalo dhow wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa xadhig ka jari doono laambadaha security-gaana waxay barbar socon doonaan wadooyinka aynu sameynayno sida ay u kala mudan yihiin ayaa loo shidi doonaa wadooyinka haddii la yiraahdo bilada caasimadana isbeddel baa kulli ka muuqda isbeddelkaana reer Geesa ayaa ka maraga isbeddelkaana waxaa hormood noogu ah maayarka caasimadda maayarka maayarada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid si fiican oo qiimo badan u shaqeynaya oo hawlihiisii la bilaabay anaguna aanu ku barbar taaganahay arrintu maanta waxay maraysaa ballanteennu waa shaqo ballanteennu waa shaqo inaanu caasimadda wax badan ka bedelo maalmo dhow haddii ilaahay yiraahdo wadooyinkan gudaha aanu ka wadno waxaanu u saari doonaa bannaanka xagga dadka barakacayaasha ah iyo wadooyinka loo saari doona caasimaddu way fidaysaa dad fara badan oo magaalada gudaheeda degana waanu ka saari doonaa oon rari doonaa isbeddel ballaaran ayaa muuqan doona insha allahu tacaala dhaqaalaheennu kor u qaadi doonaa cashuuraha dadkii bixin waayey baynu iyanu tallaabo ka qaadi doonaa ololihii cashuuraha ayaa inoo bilaabmaya hawlaheennii sidii loogu talagalay oo run ahaantii qiimo badan iyo waxtar badanna ka muuqan doono ayaynu dhaqaaqi doonaa hawshuna way socotaa waxaan leeyahay dadweynaha reer Geesa waxaa nasiib u hesheen maayar daayar oo shaqeynaya oo qalabkii iyo warshadihii wadooyinka lagu sameynayna ay hareertiina yaalaan oo aan meel shishil laydinka doonaynin maanta daamburka iyo jaygii la suuqin walaaqayo oo hawsha la wadi doono waxaan leeyahay reer Geesa contribution-ka wadooyinka waa inaa sifar samaysan oo ay aqli ku jiraan askaga urisaan lacagta oo wadooyinka ka qayb qaadataan oo xaafad waliba xaafada kale la tartanto oo ay habaysato dhaqaalaha yar ay ururinayso si baahidooda iyo wadooyinkooda aynu ugu sameyno inuu ugu daboolo waxaan ku soo ururinayaa haddii ilaahay yiraahdo ballanteennu waa shaqo fadhiga ha laga kaco madaxa kor ha loo qaado reer Geesow waa inaynu ka faa'iidaysanaa waqtiga iyo qalabka aynu haysano ee aan cid kale nasiibka u helin khilaaf badan baa ka dhex taagna golaha deegaan isaga iyo maayarkii xogayaa arrintan maxaa lagu xalin waxa weeyaan khilaafku waa khilaaf shaqo meesha waxaa ka muuqata
laysku khilaafo meel laysku khilaafo haddaad aragto waxaa ka muuqata shaqo shaqada khilaafka keenaysa nina hanti uu leeyahay meesha kuma hayo nina dan uu leeyahay ma qabanayo waxaa laga shaqaynayaa waa dan umadeed waxaa laga shaqaynayaa waa hawl qaran waxa ay isu keentay waa hawl qaran waxa ay gudanayaan waa hawl qaran haddii ay ku heshiin waayaan waxa ay ku heshiin waayaan waa hawl qaran waa laga yaabaa fikradaha in midba dhinac ka istaago annagu ka golo deegaan ahaan run ahaantii waxaanu aada iyo aada uga soo horjeednaa waxaad ogtahay khilaafku haddii uu xoogaysto waxa uu lumiyaa waxa uu luminayaa wixii ummadda loo qabanayay shaqadii buu luminayaa waxaa imanaysa in midba midka kale iska eego taasi waxay keenaysaa in wixii khilaafa layska ilaaliyo in laysku duubnaado in hawsha layskaga yimaado wixii khilaafee jira golo wuxuu caado u leeyahay marka uu isku dhaco iskhilaafo inuu isu yimaado guri buu leeyahay guriga dhexdiisa laysku raamsadaa feedh baa babta layskaga saaraa gidaarka madaxa layskugu dhuftaa dabeetina jahan u wada dhaqaaqnaa diyaar baanu nahay dhinac walbana diyaar buu yahay waxa weeyaan waa hawl howlaha qaranka ka mida taasina maaha mid cillada iyo mid colaada maaha waanay imanaysaa qardoofadu waana laysku imanayaa hadday jirto dhinacna waa la wada dhaqaaqayaa waxaan la wada qabanayaa waa hawl qaran waxaa laysku khilaafayaa sidaasay ku hagaagsantahay maaha sidaa ujeeddadu waxa weeyaan waar waddadaa ha la sameeyo iyo maaha waddadaasi waddadaa wadnaha magaaladaa ka horeynaysa iyo ma waxaan anagu soo jeedin nabadaadu ka hortima waxyaalo noocaasoo midhan weeya shaqada isu keenaysa 25 xildhibaan ee golaha deegaanka caasimaddu run ahaantii waa rag sharaf leh waa rag qiimo badan waa rag awood u yeeshay inay qalabka halka ayaala keenaan waa ragga maayarka doortay waa ragga maayarka gacantiisa midiga waa ragga uu maayarku wax ku yahay isaguna ee aanu la-aantood socon karin gacmaha wada jirka ah ayaa guusha dhaliya waa ogtihiin haddii ulsaa loo qabto oo la jabiyo way jabi ogtay laakiin haddii 3 ama 4 la isku qabto miya la jabin karaa waxa weeyaan maayarku wuxuu maayar ku yahay waa golihiisa uu wato isagana waxaanu ku ammaananaa run ahaantii isku wadista golihiisa xitaa haddii layskhilaafo oo laysku dhaco cidda ay isku dhacaan maaha maayarku ninka taga waa nin jiita waa nin wax isku jiida waxaan leen taana waanu ku ammaanaynaa xogayahana run ahaantii muddo yaro kooban buu joogay oo muddo badan maaha intii uu joogayna waxaad moodaa khilaafku inuu muddoba imika 2 marayo golahu wax faragelina kumuu samaynin laakiin waxaanu ku warhelay miidiyihii baanu ku warhelay wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka tirsanyay waa sargaal wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan waa xogayihii golaha waa xogayihii guddiga fulinta waxaa ka habooneyd haddii uu wax dareemay ama ay iskhilaafeen inuu guddida fulinta hordee hawsha soo hordhigo waxaa haddii ay taasi waxba isla waxba ay isugu hagaagi waayaan inuu guddida joogtada horkeenabay ahayd haddii guddida joogtada arrintaa ay dee xalli kari waayaan waxay ahayd inuu golaha laysugu yeedho laakiin macalaasaf aada baan uga xumahay inuu isagoo sargaal qarana inuu tifiga ka hadla may habooneyn waxaa ka wanaagsanayd inuu wasaaradda arrimaha gudaha tago oo hawsha u gudbiyo wixii uu ka hadlayo wasaaradduna waxa weeyaan dee waa leen ministerkaygiyo waa iyadaan hoos tagnaa iyada ayaa naga mas-uula wixii ay hagaajinayso aanu ku qaldanayna iyada ayaa tidhaahdaa war waxaasaa ku qaldantina waxaa hagaajiya hadduu isagu qaldan yahayna iyadanba odhan lahayd war waad qaldan tahay tiina may suuro gelin oo waxa weeyaan si ay ka noqotaba arrintaasina may dhicin waxa weeyaan mar hadduu soo baxay codkaasina kolley ciddii ku shaqada lahayd iyo hawsha geli doonta golahuna go-aan buu qaadan doonaa kolley waanu isku iman doonaa insha allahu tacaala waxaay talana la noqotana xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka
ayaa dhigaya jadwalka shaqada iyo soo wax loo kala leeyahay oo kala qeexay. Golahuna waa golo eegaya oo furta ku haya oo indhaha ku haya hawsha gudaha ka socota. Waxaanan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay hawl qaran baa la hayaa. Wixii qardoofi ah dowladda hoose gudaheeda yaan loo riixin beelo, yaan laga dhigin reero, maha reer, nina reeruma shaqeeyo. Hawl qaran buu hayaa maayarku, hawl qaran buu hayaa xogayuhu, hawl qaran buu hayaa maayarku xogeenka, hawl qaran buu hayaa golaha cid kastoo gruubiba. Waxa weeyaan goluhu waa gruub gruub ayuu isugu xidhan yahay, guddiga arrimaha bulshada, guddiga dhulka, guddiga ya nabadgelyada waa guddiyo. Waxa weeyaan guddi walibana shaqadeedii bay wadaa, hawl qaran bay wadaa. Hawlaha qarankana inaynu gudana ayaa waajiba, dowladda dhexana way neegaysaa. Waxaan leeyahay taa lafteeduna waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Hadda dowladdu waa dowlad cusub, waynu soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Dowladda cusubna dowladdu laba jeer unbay haraatideedu halis tahay. Marka ay cusub tahay ee ay soo socoto, waxaa laga yaabaa energy fara badan baa ku jiro, waxay jeceshahay inay wax badan qabato hore usii socoto. Energy-ga ka muuqday golihii wasiirada mid ka mid a un weeyaan wasiirka, waanu ku soo dhaweynaynaa inuu shaqeeyo, inuu howlaha qaranka qabto. Annagu hawl qaran baanu haynaa, xeer ayaanu golo ku nahay, waa golo dastuuriya. Xeerka iyo dastuurkuna wuxuu siiyey shaqada, wuxuu siiyey dowladda hoose qaybtooda ayuu siiyey. Wasaaradda howlaha guudna waxay ahay ku leedahay cid ka riixanaysa manihin, waanu soo dhaweynaynaa. Mudane qambi waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku marti qaadaynaa. Waxaanaanu jecelahay inaanu isu nimaadno, ma doonayno inaanu media iskaga jawaabno, inay arrinta iyadu noqoto dabeetana iyo yootan iyo isku dhac diyaaruma nihin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay inaan wada shaqayno, inay dowladda hoose iyo dowladda dhexe dhinac u wada jeesadaan, in dabeetana haddii ay beedinkeeda leeyahay annagoo gacmaha haysaysanaan wax badan qabanno. Wasaaradda howlaha guud kama cabanayno, waxay xaqa u leedahay waan ku soo dhaweynaa. Annaguna waxaanu xaqa u leenahay ayaanu yeelaynaa. Dowladdeenna waa dowladdeennii, waad ogtihiin isbedello cusub bay waddaa. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradana waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu u muujinaynaa dabacsanaan baanu u muujinaynaa. Waxaanu u muujinaynaa inaanu xooggoodi nahay. Waxaanu u muujinaynaa inaanu waxaanu u shaqaynayna iyo waxa iyagu u shaqaynaya isku mid yihiin, inuu dadkeennii iyo dalkeennii yahay ya inaanan isku khilaafsanayn. Waanu haynaa dhulkii danta guud. Waxaanu jecelnahay in wax lagu qabto. Haddii la isleeyahay dhulka way boobeen, manaan boobin, waanu haynaa dhulka. Waxaanu doonaynaa cid aan boobin oo wixii loogu talagalay ku qabata. Waxaa ogeydeen haddii laba furo dhexdooda wuxuu damcaan inay ka baxaan, waanu yara adkeynaynay. Marka waxa weeyaan iminka waxaanu dabcinaynaa wixii dan guud ee loo baahdo wasaaradaha dhammaantoodba. Wasaarad kasta oo golaha wasaaradaha dowladda ka mid ah meel baanu iskaga xidhannaa, waanu ka wadaagnaa howlaha, waananu soo dhaweynaynaa wasaarad walba. Iyadoo keliya maaha wasaaradda arrimaha bulshada, dad dhimirabay haysaa, howlo kale qabataa. waxa weeyaan dhulkeedu waanu haynaa, wasaaraddii deegaanka waanu haynaa, meelal wax lagu dhireeya iyo meelo geedaha lagu beera iyo meel cawska waanu haynaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha waanu haynaa dhulkeedii. Haddii wax la qabanayo waxaan u nahay diyaar baan u nahay. Wasaaradda arrimaha gudaha, gurigii martida, dhulkii guriga martida laga dhisi lahaa ee lagu soo dhaweyn lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha meelaha ay doonayso magaalada ka baxsanaa, hadday siminaariya hawl qabanayso
dhulkii wax ka dhisi lahayd dhaqaalihii lala yimaado dhulkii waanu haynaa yaa tii horumarinta reer miyiga yaa waanu haynaa dhul waanu haynaa intan ku wareejino la dhiso laakiin ma doonayno dee dhul la yidhaaho laba fara dhexdooda ka baxa maynaan doonayn laakiin waxaan doonaa dhul wax lagu qabto lagu shaqeeyo dadka waxu tara horumarka lagu fuliyo wax horehore loogu sii wado ayaanu doonaynaa waanu haynaa wasaarad walbana waanu haynaa dhulkeedii wasaaradda waxbarashada waxa weyaan wasaaradaha ugu mudan bay ku jirtaa iskuuliyadii laga dhisi lahaa magaalada laga dhex saari lahaa meelahan aan ma garanaysaa dee halista badda caruurta ay ku gelayaan oo magaalada ka baxsan oo nafsa oo haddii la dhiso iskuullo waaweyn laga dhisayo waanu haynaya jaamacadaba yaa jaamacaddan hargeysa iminka dee jaamacaddii waad ogtiinoo hargeysa oo dhan baa isugu timid waa jaamacadaha dawliga jaamacaddeedii baraajkii labaad ee dawliga ah baanu haynaa oo haddii la waxa la qabanayo waa ogtii wasaaradda ciyaaraha waxaan maqlayay maalintii dhoweyto inanka agaasimaha ka inanka agaasimaha ka wasaaradda howlaha guud oo leen weli gubadlena waa la qorsheeyo dee wax ka sokeeyo oo garoona ma hayno isagoo labaan maqlayay waxaan saaxiibka leeyahay dee waa agaasimo meesha ku reegay agaasimo meesha ku reegay weeye oo muddo dheer joogay ma odhanayo dhulkii caynkaas iyo kii caynkaa xaggeed marisa odhan maayo ujeeddaduna maaha inaan isaga jarraacay imika laakiin waxaan u sheegayaa waanu haynaa garoomo haddii aad wax ku qabanayso iyo haddii aad wax ku tarayso xilibaanaanu diyaar u nahay intaanu ku joojinay inaad dhisto maalinta uu dhaqaalo la yimaado reer Hargeysa wayna wada maqlayaan halkaasaa la iska daawanayaa barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen halkaa garoon weyn oo shulaac stadium ayaa ka jira contribution baan ku ururinaynay gacantaanu ku haynay dhulkiisa sidaanu ku badbaadinay ilaahay baa ogaa waxa weeyaan ummaddu waxay cadow waxa cadow loo noqday waxa la wada leeyahay baa cadow loo noqday qof waliba wuxuu raadinaya wuxuu isagu goonu leeyahay buu raadinaya lama ilaalinayo wixii la wada lahaa waxa la ilaalinaya waxa gaarka loo leeyahay laakiin waxa ka mudan waxa la wada leeyahay dowladnimadu waxay ku jirtaa wada lahaashiyaha dowladda waa la wada leeyahay iskuulka waynu wada leenahay waddada waynu wada leenahay inta badan waxaynu wada leenahay baana ka qiimo badan waxa goonida loo leeyahay haddaan la ilaalinin oo aan la helin cid ilaalisa waxaa la wada leeyahay cid ilaalisa haddaan la helin ma jirayno waxa la wada leeyahay waa waxa dawliga ah waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay oo aanu saboodaynaa oo aanu golow nahay oo aanu ku dhaarsannahay anagu waanu dhaarsannahay waanu ku dhaarsannahay inaanu dalka iyo dadka u shaqayno waa laga yaabaa in la yidhaha waxba qabtaan iyo wajilicsanyin iyo wacaynkaas iyo wasta ha la soo eego Hargeysa intaanu ka qabannay golo ka qabtay haddii la helo iyo intaanu isbeddel samaynay waa siday sheegayaan baa runa qalabka aanu keenay ee halkaa yaalay ee ogeydeen ee ummaddoo dhan ee Soomaali oo dhan ka malakacayso dowladdeena wasaaradda howlaha guud ee dalka oo dhan ka mas-uulka ahayd miyay qalab noocaasa keento oy lahayd yaa wadooyin waaweyn baa la sameynayay warshadahaanu keenay miyaa la keenay waa naga lexjeela annaga geed gaaban iyo geed dheer baanu fulay dalka iyo dadka waanu u dhaarsannahay waanu shaqaynaynaa waxaanu jecelahay inaanu dowladda cusub hareer joogsanno oonu gacanta qabanno iyaduna ay gacantana qabato oo ay caasimadda nagala shaqayso caasimaddu waxa ay tabaysaa run ahaantii oo annaguna aanu tabaynaa in dowladda dhexe gacanteedii weyneyd ee xoogga ahayd aanu helo oo ay nala qabato waxa ogtiin caasimadeena lagu jaararka aynu jaarka nahay sida wax looga qabtay dowladda dhexe waxuga qabatay way noo wada muuqdaan waxaanu jecelahay dowladda dhexe wasaarad waliba inay nala shaqayso inay gacantana qabato in dowladda hoose kor loo qaado si adeegii bulshadu u dhammaystirmo oo ay u noqoto caasimad la tartanta caasimadaha kale intaas ayaan halkan ku soo warrinayaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan su-aasha ku dambaysa haddaan ku weydiiyo waa run waxqabad ballaadhan dowladda hoose way ku kacday suuqa gobolnimo saribadaadka hirgelinayseen dhismaha guubay xusbiga
dad dan yara ayaa degan waxna la isla dhaxmarayaa inaad raaraysaan arintan waxa ka jira suuqaasni waxa ogtii bergii horena waa la habeeyay aan garra waaweyn baan u dhisnay cidii ka shaqeynaysay bergii horena ka mid baan ahaa guddida suuq gobonimo tacfara badan ayaa galay rabbi naxariistana ka waraabiyay maxamed xaaj ibraahim ciyaal madaxweyneenii hore ayaa berga xisbiga bixiyay qaybtiisa waqooyiga iyo galbeedka oo la dhisay waxaanu ku doodnay markii dadka maalgashatadii ay guryaha dhisanayeen inaanu suuqu ka maarmi karin dadka danyartana dadkii danyartaa dadkii hawshooda qabtay baanu ahayn sideedda angar ee danyartu leedahay dadkii qorshaha iyo barnaamijka lahaa baan ka mid ahaa sideedda angar waxay ku dhismeen contribution bay ku dhismeen dowladda dhexe dowladda hoose iyo dadkii guryaha maal gashanayay oo ah $400 ay bixinayeen oo contribution angarada saddexdaa barnaamij oo laysu geeyey ay contributionka saddexdaa contribution oo laysu geeyey bay angaradaas ku dhismeen sideed angaroo danyartay angaradii danyartay ee sida aan u dhisnay way shaqaynayaan haddana ma shaqaynayaan way shaqaynayaan qaybo ka midii way shaqaynayaan qoladii hilibka iyo qoladii waa lagu shaqaynayaa garada way degayn qolada qudaartu iyagoo markoodii horena fara badnaa ayay soo butaaceen oo waxay u butaaceen dhinaca bariga dhinacii bariga maayarka caasimadu wuxuu u raadiyey dhaqaale yar buu raadiyey hay-ad baa looga soo helay hay-addaasina way dhisaysaa labaan gar bay dhisaysaa bidhkii waa la bixiyey qandaraaskii cid baa ku guulaysatay ciddii ku guulaysatayna waxay doonaysaa inay furiso dowladda hoosena waxay isu diyaarisay inay dadkii meesha ka rarto ay banayso si meeshii loo dhiso angaradii loo dhiso labadii angaree lagu kordhiyey waxa weeyaan islamarkaana dabeetana dadkii kaadheerka la siiyey ee meesha laga raray ee meesha lagu diiwaangeliyey inay galaan waxaanu ognahay inay qaar caadaystayaala oo meesha jooga oo aan jeclayn suuqa gobonimo inuu wax noqdo aan jeclayn ay hadal la dhex socdaan ay dadka wareerinaya been u sheegayaan waxay ka dhex raadinayaana ay tahay waxay uga barteen meesha dad maalgashadayaala baa jira oo horey aynu guryo u siinay oo guryahoodii iibiyey oo $300,000 iyo siiyey oo bayac mushtar noqday oo guryo fara badan oo sandaqadaha meesha ku dhex daadiyey oo magidaar walba sandaqad ka dhisay oo sandaqadaha kareeya oo halkaa haddana dadka danyartay angarada dadka danyartaa la siinaya jileeda salle wax ka dhex doonaya waxaan u sheegaynaa waxaa ka dhexeynaysaan halkaa ma jirto waxaan laydinka qaadi doonaa talaabo sharciga waafaqsan haddii aad la fadhiisan weydaan dhoodhoodhoodhoodhoodaa gidaarada la meereysanaysaan gacanta dowladdu iyo isha dowladdu labaduba waydan hayaan oo waydan arkayaan cidna loogu dulqaadan maayo horumarka caasimada laga wado cidda istiraada hor joogso waanu qabanaynaa waxaananu leenahay reer gobonimo gaar ahaan reer gobonimo suuqa gobonimo dadka danyarta jileedasan leh waxaanu leenahay soo gudbiya riboodka cidda aada ka fadhiyi laadihiin ee shaqadiina doonaysa inay carqaladayso xumayso soo gudbiya si tallaabo looga qaado oo wax looga qabto cidna ciddii dalkan iyo dadkan xumaynaysa loogu dulqaadan maayo waana waajib qaran in tallaabo laga qaado aada iyo aada baan u hambalyeynayaa ciidanka qaranka ciidamada qarankii kala duwan kuwa difaaca qaranka ku jira ee militariga kuwa difaaca gudaha ku jira ee booliska ee taliyaha ciidanku iyo taliya ku-xigeenkiisa hogaanadu ay horkacayaan ee hadh iyo habeen nabadgelyada gudaha dalkan dhex meereysan iyo aan seexan aada iyo aada iyo aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay ilaahay garabkiina ha galo waxba laydinka hakran maayo qabta shaqadiina ballanteennu waa shaqo gacan baan idinku siinaynaa booliska gacan baan idinku siinaynaa waan idinla shaqaynaynaa horeyna waynu wada shaqaynaynay kuwa xuxunna waynu iskugu tegaynaa meel walbana waa loogu tegin doonaa wasalaamu calaykum.